warsaxaafadeed ka soo baxay shirkadda isgaarsiinta ee hormuud telecom ayaa ku bilaabanaya sida tan maanta o ay taariikhdu tahay talaado shan iyo tobanka bisha tobanaad ee octoobar sanadka laba kun afar iyo labaatan goorsheegtadu marka ay aheyd todobada subaxnimo iyo qadar soddon daqiiqo ah waxaa xarunta shirkadda isgaarsiinta hormuud telecom ee bakaaraha yimid laba qof oo rag ah oo wataa darayc ciidan kuwaasi oo doonayay in namber aysan lahayn ay kala baxaan lacag labadii nin mid ka mid ah waxa uu soo galay xarunta halka midka kalena uu ku sugayey mooto ay la socdeen hubin kadib howlwadeenada shirkaddu waxay ogaadeen in qofkaasi uusan lahayn nambarka uu lacagta ka tirsan rabay waxa ayna ka diideen inay howshaasi u qabtaan daqiiqada kadib waxa ay keeneen xarunta shirkadda gabadh gabadhuna waxa ay sheegtay in lasoo afduubtay murankii halkaasi ka dhashay ayaa waxa uu keenay inay qoryahoodii lasoo baxaan halkaasna waxaa ka dhashay israsaaseen ay is wadaarsadeen raggii hubaysnaa ee xarunta yimid iyo waardiyihii xarunta halkaasi waxaa ku dhintay mid ka mid a labadii nin halka midka kalena uu goobta isaga tagay ciidanka booliiska soomaaliyeed ayay saraakiisha shirkadda markiiba la xiriireen wixy macluumaad ahna oo dhan ay ku wareejiyeen waxaana iminka socda baaritaan sidaas ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeed ka soo baxay shirkada isgaarsiinta ee hormuud telecom shirkada isgaarsiinta hormuud telecom ayaa inta badan hubisa badqabka adeegyada ay bixiso si macaamiisha isticmaasha adeegyada shirkadda aysan ula kulmin wax dhibaato ah iyo in la beegsado cabdifatax maxamed cusmaan shabel t v muqdisho انترنت بلاس واذيك اي معاميشو ميشو لكران انترنت فايبر اه او حواري سويا هاي لباطن ميغا بايتس بير سكن اينا لسو عدان رسيفر اي كجران انكبادن افر كون او كنال يبقوا لال دقيقة او اه كو البلاشة البلاجة